Wasiirka Gaashaan Dhige ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si wada jira xariga uga jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyay cisbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahaana Haajir Cabdiqaadir Nuur. Wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si wada jir ah xarig ugu jiray xarun cusub oo qaliin ah lagu soo kordhiyay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha isbitaalka ayaa madaxda khudbado ay ugu hadlayeen muhiimadda isbitaalka u leeyahay ciidanka xoogga dalka ay ka jeediyeen, waxaana ka mid ahaa madaxdii ka qaybgalay safiirada dalka Turkiya iyo Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidanka AMISOM iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareegaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gurud ayaa sheegay helidda isbitaal iyo daryeel joogto ah ay helaan ciidanka xoogga dalka ay dhiseyso niyadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. In caruurta agoonta kuwa nool muxuu ahaa la siiyo waxbarasho, mid caafimaad iyo mid kaleba la siiyo. Caruurta muxuu ahaa hadda waxaan muxuu ahaa rabnaa oo dowladda Ingiriisku hadda ay darhaadna siisay alaab agoonta orphanage-ka noo siiyeen, alaab muxuu ahaa dhar iyo waxyaalo kale. Waxaan rajaynaynaa marka iyadana inaad gacan ka geysataan, waa meelaha ciidanka moralkooda iyo niyadooda dhisaysa. Taliyaha ciidanka AMISOM Paul Lukech waxa uu sheegay in ciidamada Midowga Afrika uu dadaal ku bixinayo dhismaha ciidamada xoogga dalka ay sidii loogu adkaan lahaa dhaqdhaqaaq Al-Shabaab. Our partners are supporting AMISOM. Saaxiibadeena beesha caalamku waxa ay taageerayaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin mas-uuliyaddu waxay tahay in la helo nabadgelyo iyo dal wanaagsan. Waxaan doonaynaa inaan ilaalino dadka idin taageeraya ilaa laga adkaado Al-Shabaab. We need people supporting them until when we eliminate Al-Shabaab. Wasiirka Gaashaan Dhige dowladda Soomaaliya Xasan Cali ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay dhismaha iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka, waxaana uu madaxweynaha ugu mahadceliyay qalab caafimaad oo uu ku deeqay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siyaasadda madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah in ciidamadeenna sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo ceshadaan sharaftii iyo ay ku lahaayeen, iyadoo dhismaha isbitaalka uu muhiim u yahay ciidamadeenna waana midda keentay in madaxweynaha dhowaan yimaado halka uuna ku deeqo qalab caafimaad qaliinka qaybihiisa kala duwan. Dowladda Soomaaliya waxay ku hoolantahay dhismaha ciidanka xoogga dalka, waxaana halkan laga hirgeliyey xarun cusub oo qaybta qaliinka oo ciidanka Soomaaliyeed lagu dabiibi doono. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.